dabada ee qaybtan waa qayb saddexaad caalamka wararka oo ala dhinaca dunyada 25 January 2021 qiimaha la isniin maalinta aan ku soo qoray wararka oo ala dhinaca dunyada isla markaana ku bilaabay ee dadkii calush u shaqeystayaasha ahaa ee dagaalamayaasha ahaa ee dalka Liibiya ka howlgalay iskigaar kale yimid dunida oo dhan ayaa waxaa ka dhamaaday waqtigii kamad maystahay loo qabtay ama wax loo yaqaan deadline loogu talagalay inay dalkaasi iskiga guuraan ayadoo oo maalintii sabtida ahayd ay ku ekeed arintaasii ayaa haatan waxa laga joogaa in ka badan 48 saacadood oo aysan kooxahaasi wali dalkaasi ka qaalo urursan heshiiskii bishii October 23-keedii dhacay ee dhinacyada saxeexdeen dawladda la aqoonsan yahay ee the government of national accord ama dawladda mid ah heshiis qaran ee xarunta dalkaasi fadhida Tripoli iyo dawladda maamulka barkaasi gosadka ama wadaadka afgabidoonka dhe jeneraal Khalifa Haftar ayaa waxa uu dhigayay ku gaareen magaalada Geneva ee dalka Swisska in 3 bilood gudahood ay kooxdaasi ay ku barnayso shisheeyaha ay dalka sida ay sheegayso waaxda afayeen u hadashay waaxda the UN support mission in Libya ee UN ismi loo yaqaan waxay sheegeen inay u muuqato in kooxahaasi xitaa aysan ku jirin diyaar garow ay dalkaasi iskaga tagaya kooxo ka socda dalalka Ruushka dalka Suudaan iyo dalalka Liibiya Suuriya ayaa lagu xantaa inay yimaadaan kooxaha Suuriya ka socda ayaa la aaminsan yahay inay keentay dawladda dalkaasi Turkiga halka kuwa kale labada kooxood ee kalena la aaminsan yahay in dalalka Ruushka Faransiiska iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ayagu ay dabada ka riixayaan iyo Masar waliba hay'adda dhinaca hubinta arrimaha heshiiska ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay muhiimada oo dhansiinayaan in dalkaasi loo banayo dadka iska leh isla markaana laga daayay dalkaasi uu noqdo magaalooyinka la isku arko wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ayadana wada hadalladii ka sii socday dalkaasi Morocco ee dhinacyada u dhaxeeyay ay diilo xoogan ay dadka ku nool yihiin Kuwait boqorkeeda amirkeeda amirka dalkaasi Kuwait wuxuu mar kale dib u magacaabay ra'iisul wasaaraha is casilay amir sheekh Nawaf Al Ahmed Al Sabah ayaa magacaabay sheekh Sabah Al Khalid Al Sabah inuu mar kale hoggaamiyo xukuumadda Kuwait isla markaana uu soo magacaabo gole wasiir ah warqad u dhigreetaa oo la soo mariyay wakaaladda wararka ee dalkaasi Kuwait News Agency kuna loo yaqaan ayaa lagu qoray sidata waxa leh sheekh Nawaf wuxuu amar ku siinayaa sheekh Sabah in uu keeno oo uu soo saaro magacyada golaha wasiirada cusub isla markaana waxaan u sheegayaa ama u damaanad qaadaya inaan ansixin oo golaha wasiirada kolka uu magacaabo ayaa lagu wariyay waxaana sidoo kale loo sheegay in laga diiday is-islaadiisi markii hore laga aqbalay sida daradeedna dib ayaa loo magacaabay tan ayaa ka dhigan ayaa leeyahay kadib markii la sheegay in uu sheekh Sabah Al Khalid Al Sabah uu yahay khabiir arrimaha dhinaca isbeddelka dhaqaalaha oo dalka ayuu doonayay barii ugu dambeeyay taas oo la sheegay inuu caqabad kale kulmay qaar ka mid ah baarlamaanka waxa uu doonayay in dhaqaalaha ku tiirsan saliidda dalka Kuwait oo aad u leexay meesha laga saaro waxa ugu badan ee uu raadinayay ama uu naawulayaan waxay tahay in shaqaalaha in shaqo abuur la xoogan la sameeyo dalkana laga raro ku tiirsanaanta saliidda saliidda ayaa weeg mid haatan gabaabsi ku ah dunitaankeeda dunida ayadoo dalalka badankood ay doonayaan inay ka guuraan dalalka carabeed ayaa aad loogu xantaa in ay isdhigteen isla markaana ay kaliya ku tiirsanaayeen inay saliidda intay dhuraan ay bici geeyaan balse aysan sameynin kaabayaal dhaqaale oo sida kuwa reer galbeedka oo kale warshado wax soo saar qalab technology dawooyin cuntooyin iyo waxyaalo horumarsan aan ku soo wararka waxa la dhinaca dunida dunida oo dhan ee cunug nin dhalinyaro ah asaguna kuri reer Pakistan ayaa waxa asagoo ku jira baraha bulshada gaar ahaan qaybta TikTok oo uu isticmaalay FBN barnaamijka la yiraahdo kadib markii dhawaan ay dawladda dalkaasi qayb ahaan ay xayirtay ayaa waxa uu isku dhigay tareen asagoo istuubaya ayaa leerka iyadoo tareen uu isku dhigayo kadib markii la sheegay heerka waalida dadka isticmaalaya TikTok iyo baraha kale bulshada inay sii badanayaan magaalada Rwampinti ee dalkaasi ayaa waxay sheegayaan in ay dhibaato ay ka dhacday taasoo la sheegay in leerka iyo Xamsa Nafid oo 18 jir ah oo lugaynaya sida ay wakaaladda wararka ay sheegayso soo kale waxa la sheegay in qof kale uu u eekaa inuu ka duubay raajaha faqaad samaan ayaa sidaasi u sheegay oo xafayeen wuxuuna yiri waxa arintu aan la kala garanayn in qof kale duubay iyo inuu isagu istuubay maadaama su'aashu ahayd hadii tareenku isaga jeeray telefoonku miyuu duulay mise uu ka badbaaday tareenka oo dhaxdiisa ayuu ku beegmay si kastaba ha noqotee arinta shalalka dhacaya ee dhinaca ayaa waxay u muuqdaan in ay soo badanayaan barihii ugu dambeeyay kuwaas oo loo maleenayo inay ka dhasheen dhalinyaro jibeysan oo iska duubaya muuqaalo aan la garanaynin halka dagaal socota dawada iyo wararkii wacala dhinaca dunida dunida wararka wacalaha kuwa dunida keenista xogaha dhinaca barnaamijyada xulashada barnaamijka maxaa haysale iyo barnaamijka iyada kale dawada iyo markasta iyo wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta ugu weyn ee Soomaalida ee dhinaca dunida Kurfur Media ayaa mar walba kala socota dawashana qiimaha badan ee ayadoo naciibka muslimiinta uu ku sii badanayo dunida isla markaana weerarada lagu qaadayo masaajidada iyo goobaha cibaadada ee muslimiinta ay mar markasta maysay soo badanayeen bari ugu dambeeyay gaar ahaan dalalka reer Yurub ay si
سيل بتشبار ميان أي مساجد مسلمين تؤلوا ده يكوي على ذلك دانش كدنبك الحالة شيء إن لوير لو قاضي سمر كان لجوب في هذا الله خلكوا رجيا أو مسلم كي مقدسات كيس لجوف لك ديني مساجد كان أو كوي على حدود ذلك دنبك يشرم الكا أي على شيء إن لجوب في هذا الله ملك دعاء مسلمين تسيد وشيء يهرسيت التقاي أو أهم مدحونها مساجد ك سيدا يكسر حيجته وكالات وركة أنا دل مساجد كان أي وحام مشا هيدا لنا لو يقانو ده دانش تركش إسلامي فونديشن وحانا لشيغي إن وير كاسي وأمو غضو ميت كاسماء مساجك ووحد ما كدي مركي حانو كفافا دانا درادي اللو حري وحانا مساجك قدير كسال لغو قري هذا اللو عيئة وكردنا مركاسي قرآن كريم كاي مسلمين سيكس طبعا نغطي أرنتنا يا وحي كسي بيق مساء يضو أو سيدا ورقص بريه وقود ما يودن أي چرتي حضا الله يملك الدعية اللو جيسيني يددك مسلمين تا أرمان ودن أي مركاسي وحا الله أركا أرمان أي كتدك مسلمين تا يا اللو قد يا بريه وقود ما يودن إني سدوران استمر كانا عقل على ساعة مسلمين تا كدنك أي سيدوك اللي قسو شيقي دالك مريكن يضو قبل كان منيسوتا دوان علماء قاركم دا مساء جدد يا حرمها إسلامي أي أغو باقين دولة مريكن إن أي حوجيسو أمنيقا قوبها دادك مسلمين تا يكوع باديستا روينجاها مسلمين تا أي يقنا وحا أي نيتشب كلاكل من maxkamadda cadaaladda ee dunida kadib markii dib loo dhigay markii labaad arinta dhigaysiga isla markaana sanad intii ugu badnayd dib loo dhigay maxkamadda International Court of Justice ICJ ayaa waxay sheegtay in ay dawladda Myanmar ay dalbatay dib u dhigistan sida daraadeedna dib loo dhigay go'aanka gaarista in ay waxdu ay ku kacday dawladdaas inay ku kacday military ga ay ka kan waxa loo yaqaan Geneva Convention ee loo wixii loo yaqaan the crime of genocide ama markaasi ka fogaanshaha ciqaabta the prevention and the punishment of the crime of the genocide barnaamij kale oo yaqaan oo ah ka fogaanshaha ciqaab wadareedka iyo waliba dambiyada dhinaca xasuuqa bilaadnimada sida ay sheegay warbixin ay soo saartay maxkamaddu waxay sheegtay inay kan jabsan tahay arinta balse ay u muuqato mid ay dawladda dalkaasi doonayso waxa loolan kan cusub ayaa yimid kadib markii dalka yar ee Gambia la yiraahdo galbeedka Afrika ku yaalo bishii November sanadkii 2019 oo asoo adeegsanaya saxayaasha dalalkaasi inay ka mid yihiin xadiga ka fogaanshaha ee magaalada Geneva ka dhacay ee suuq ay dawladdaasi ku eedaysay inay xasuuq u geydinayso isirsafayn iyo diin la dagaalan iyo waliba gaagoontirid dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay Rohingya kuwaas oo badankoodii laga buriyay dalka isla markaana isku shubay xariga qaxoontiga ee dalka Bangladesh wararku waxay sheegayaan in ay arintan u muuqan doonto mid kale oo muujinaysa ayaa la yiri cadaalad darrooyinka dhinaca ka imaanaya dunida hay'ad fadhigeedu uu yahay magaalada New York oo la yiraahdo Global Justice Center ayaa waxa ay ku tilmaantay go'aankan mid laga argagaxo ayadoo maxkamadda ugu yeedhay inay dadisho arimaha cadaaladda noocaas oo kale isla maxkamaddaasi waxa ay sheegtay inay ka fikirayso inay dib u furto ayaduna in maxkamadda ay saraakiisha Israa'il TV-ga afka ku hadlay Yuhuuda ayaa waxa uu sheegay tan iyo intii maamulka Trump uu dhacay in ay dhawaan markii cadaadis xoogan waatay maxkamadda saaray dibna ay u dhigtay baaritaanadii dambiyada dagaal ee ka dhacay qasay ee carruurta faraha badan 2014kii markii ay ugu dambeysay lagu laayay dadka badan iyo 2018 waatay dad badan oo carruur lagu laayay tiraha dagaalka Israa'iil iyo Yuhuuda ku laayeen sidaa daraadeedna maxkamaddu haatan waxaa la sheegay in ay ka fikirayso arintaasi TV-ga KKN leeyahay Yuhuuda ayaa waxa uu sheegay in arintan u muuqato mid looga faa'iideysanayo maamulka Biden oo asagu u gacma dabacsan arimaha dhinaca cadaaladda ayaa lagu yiri waxaana laga digayaa in saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiina ay kasba doonaan xariiq muddo dheer markab ayaa kasoo shiraacday magaalada Lagos ee dalka Nigeria asoo ku socday magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa la afduubtay kadibna 15 ruux ayaa lagu afduubtay midna waa la dilay kadib markii burcad badeed ay ku heshay gacanka gini wararku waxay sheegayaan in markabkan oo iska lahaayeen Turkidu laakiin ku heehabayay ama ku markaas si qayay calanka dalka Liberia uu weerar kala kulmay meel u jirta ayaa leh biyo xadeedka dalkaasi Nigeria 100 nautical mile waxaana ay sheegeen in ay arintan sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabi doonaan ciidamada dalkaasi ayaa u dhaqaaqay gacanka gini halkaas oo ay tagi doonaan dalalka Nigeria iyo gini toog iyo pinin ayaa waxa ay sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka badbaadinta badmaaxinta dalka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mafled Kafs Oğlu ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la badbaadiyo dadka Mr. Mafled waxa uu yiri tani waa muhiim in aan badbaadino waxa ka haray dadkaasi ninka la dilay ayaa la sheegay inuu kamid ahaa qaar kamid ah kaaliyaasha kaptanada oo kasoo jeeda dalka Azerbaijan kaas oo irsaas helilsiye kooxdu marka ay dulaalaysay markabka wararka ugu dambeeyay waxay soo kala sheegayaan in ciidamada halkaas loo diray amar lagu siiyay in ay howlgal military ku soo furtaan ragaasi Mareykanku waxa uu asaguna si xoogan u wadaa in uu dib u soo daayo warbixintii la qariyay xilligii madaxweyne Trump ee ahayd ama ku saabsanayd dilkii Jamal Khashoggi
sida uu sheegay madaxa guud ee arimaha warwareynta the House Intelligence Committee gudiga aqalka Congress ka u qaabilsan arimaha sirdoonka Adan Schiff waxa uu amaanay go'aanka agaasimaha guud ee amniga qaranka hay'adda amniga qaranka ee dalka Mareykanka ama hay'adda amniga sirdoonka National Intelligence Afril Haynes taasoo sheegtay jimcihii in ay dowlka ka qaadi doonto isla markaana ay sirtiri doonto go'aanka ku saabsanay warbixinta FBI-da dalka Mareykanka ay ka qortay dilka Jamal Qashoqji taasoo la hubo inuu ku jiro magaca MBS ama Maxamed bin Salman inuu la kulahaa dilka wuxuu rigeysnimada iyo waliba go'aanka aad tiri waan kaaga mahadcelinaya taasna waxaan ka sugnaa inaad warka siidayso waa inaad warka xog tirtaa oo ka dhigtaa macnaha mid aan sir ahayn wuxuuna yiri hadii warkaasi la sirtiro waxa soo baxaya cid dishay ninkii kolumnisteha ee barta Washington Post ee kulahaa qormooyinka qormistihi waa in la helaa xuquuqdiisa ayuu Mr. Schiff Israa'il qarabkeeda difaacana Mareykanku wuxuu ku rakibayaa saldhigyadiisa ku yaala bariga dhexe arintan ayaa waxa imaanaysa iyadoo isoo tarayso cawaaqib xumo ka dhala karaysa weerar ay Iran qaado inkastoo Iran ay baran deg ku jirtay bariga ugu dambeeyay isla markaana ay ka labalabeenayso dagaal buuxa oo ay gasho haddana gantaaraha difaaca ee Iron Dome ka loo yaqaan Israa'il hagaajiso ayaa dalka Mareykanku markii ugu horeeyay uu noqday dalka kaliye ee uu ka gatay hub difaac taasoo loola jeedo inay uga jabnaatay inuu soo saaro gantaalisa Patriotka marka loo eego ayaa li masaafada ay u jiraan marka loo soo rarayo ama loo soo dirayo waxaana haatan sida ay ogaatay warbaahinta hareed loo yaqaano Israa'il kasoo baxday ay sheegtay qalabkaas hadda waa la rakibayaa waxaana lagu rakibayaa saldhigyada waaweyn ee Mareykanka uu ku leeyahay bariga dhexe gaar ahaan Saudi Arabia Kuwait Qatar Iraq iyo goobo kale oo ciidamada Mareykanka ay fadhiyaan waxaana la sheegay in tan loola jeedo ayaa la yiri in laga hortago gantaalaha ballistic missileska ay dalkaasi Iran ku tooqayo inuu ku burburi doono tan waan hubaa inuu ay noqon doonto mid caawisa amniga ciidamada iyo fadhiinmadooda isla markaana isku daafacaan Mareykanka ayuu yiri wasiirka gaashaandhiga Israa'il Benny Gantz oo gorsi wareysi ka hadlay qadiyada waxa uu yiri tan hadii ay ku socdaan waxayna kala noqon kartaa mid xaqiijisa cid kastaana dib u dhigta go'aankeeda ah inay cid weerarto Mareykanka waxa uu sheegay inuu kor u qaaday amniga iyo badqabka ciidamadiisa waxa Mareykanka dawladdiisa aad loogu eedeeyay weerarkii lagu soo qaaday Iraq dhawaan in aysan haysan ciidamada Mareykanku qalab ay iskaga difaacaan gantaalihii hoola ee ku daadanayay walow ay ku badbaadeen meel dhulka hoostiisa ah oo si weyn ay markaasi ay ugu gambadeen laakiin waxa la aaminsan yahay in dhibaatooyin dhinaca psychology ama dhinaca nafsiga ay gaareen booliska dalka Netherlands waxa ay xireen nin lagu eedeenayay inuu yahay mid ka mid ah dadka loogu doondoonista badan yahay dunida gaar ahaan qaarada Asia kaasoo ka ganacsada daroogada ninkan oo dawladda Australia horey ay ugu jirtay soo qabasho degdeg ah oo la yiraahdo TCC isla markaana kasoo jeeda dalka Shiinaha ayaa haysta dalashada dalka Kanada waxaan la sheegay in uu madax ka yahay shabakad ka shaqeysa markaasi qarimaha loo yaqaano daroogada ama maandooriyaha khatarta badan oo inta badan suuqyada Asia lagu kala iibsado waxa la aaminsan yahay in uu haysto ama uu ka sameeyay lacag gaarisa 70 bilyan oo dollar ninkan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka sida weyn loo dandoonayo bariyihii ugu dambeeyay wakaaladda wararka FBI ayaa sheegtay in la rumaysan yahay inuu ninkan uu yahay shabakada ugu dhibaatada badan ee loo yaqaan Sam Gore Syndicate uuna mas'uul ka yahay boqolkiiba in ka badan 70 ayaa leeyahay daroogada la soo geliyo dalalka Aasiya iyo dalal kale kontan iyo lix jirkan ayaa sidoo kale waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah kuwii dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca daroogada iyo sumaynta dadka loo maleenayo in uu geystay si kastaba ha noqotee wararku waxay sheegayaan in qabashada ninkan ay guul u noqotay booliska dalkaasi Netherlands oo iyagu ku guuleystay inay ninkaas qabtaan daawadashan qiimaha badan faafinta wararka gaarsiinta asxaabteena xaqiina keenis xogaha waaweyn xagga nada deebeedmo maana Allah.